dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka Soomaaliya ee Nadfuura ayaa maanta deeq raashin soo gaarsiisay gobolka Saaxil. Deeqdaasi oo dhan 3,500 berbere ee xarunta gobolka Saaxil ku deeqda raashinka ee xukuumadda Soomaaliya lagu talagashay in ay kaga qayb qaadato dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo sidoo kale dadka danyarta ee maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee berbere ayaa la gaarsiin doonaa guud ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil, waxaana deeqdaasi kusoo deeqay markii Suulmaan ee dalka boqortooyada Sacuudiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey furitaanka munaasabadda daafurka raashinkaasi isuduwaha hay-adda u diyaargarowga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka. Maanta waxaanu halkan ku daahfuraynaa oo aanu anagoo joogno cusbitaalkii degmada Berbera anagoo joogno waxaanu halkan ku daahfuraynaa raashin mucaawimo ah oo ay iibisay dowladdu, kaasoo ka dhadhamaa 3,500 oo qoys. Halkan markaa 3,500 oo qoys waxaa loo kala rarayay goobo kala jaajaada. Halkan degmada Berbera iyo eriyadeeda waxay ku dhowdhow waxaa lagu rogayay 1,050 qoys. 1,050 qoys oo ay u xil saarnay dowladda hoose ee Berbera. Agaasimaha cisbitaalka magaalada Berbera Caashaad iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose magaalada Berbera Xasan Cabdicali ayaa soo dhaweeyey deeqdani maanta lasoo gaarsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Berbera. Waxaanu saaka halkan u joognaa inaanu gudoonno oo aanu u gudoonno dadka xanuunsanaya raashinka caawimada ah ee dowladda Somaliland ay u iibisay dadkeeda. Qaybinayana mas-uuliyadda dowladda hoose oo iyad mar walba agaasimihii onala jooga arrimaha bulshaha oo mar walba iyagu gacanta ku haya daryeelka iyo ilaalinta dadka xanuunsanaya danyartaba. Mana aha markii u horreysay ay nagu wareejiyeen raashin ama deeq. Marka waxaanu maanta ballan qaadaynaa hadaanu nahay maamulkii cisbitaalka waxaanu ballan qaadaynaa insha allah bismillaahi kariim halkii ay kasoo baxday iyo halkii loogu talagalay inaanu iswaafaqsiino afkii u geli lahaa iyo gacantii u curi lahaa inaanu mas-uuliyadeeda qaado. Waxaan rabnaa kasoo baxa dadku waxay sugi jireen un wax dabada ka yimaado oo kartoono kale lagu soo xirxiray. Maanta waxaa noo timid deeqdii dadka raashinka dowladda reer Soomaaliland dadkooda u soo iibisay. Aad baan ugu faraxsannahay, waan u ilaalin doonaa, waanan u mahadnaqaynaa insha allah bismillaahi kariim. Maanta runtii halkan waxaan u soo gaaray raashinkaasi oo hore nooga soo gaaday xarunta gobolka, warbixintiisu nooga soo gaadhay oo barasaabku nala wadaagay in raashinkaasi insha allah danyarta magaalada Berbera soo gaari doono. Qorshihii aanu samaynay baanu saaka markaa qaybintiisi galna insha allahu tacaala. Raashinkaasi waxa uu ka kooban yahay qoys 1,050 kaa qoys. Qaabka aanu u qaybinay ama aanu shaxinay wuxuu ahaa inaanu mar walba priority-ga koowaad siino dadka aadka usii baah oo mar walba baahida lafteeda ayaa waxa